asxaabtada qaaliga ah dhammaantiin marka hore waxaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ku xigo waxaan idin soo wadaa hees cusub oo la yiraahdo saara heeskaas oo ah dardaaran hees dardaaran ah heeskaas ereyiisa waxaa ka mid ah adduunyadu waa socdaal safar ballagayo qofkuu saacido ilaah ayaa si yaroga baxa saharaysa ujeeddaydii salaadii iyo soonka badi asakada ha hilmaamilo asunada nebigiyo dikriga satriga wariga ku hay